بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سو دباد اصحابتنا قيمها بدن هلكاني وا قبتي سكول اوف انجلش وحان على هلكان ادين كو سو غبنا 10 انجلش امتحانها 10 داس او ان اوو تلا غلني دمان اني كفايديستان ددكا باهي لغه الانجليش كاي قبو ميل كاستو اي دنيده اي كجوغان اي قارد ولبا اي كو سوغن يهين با عشرادان امتحانها عيد وليبا ايا كفايديسا كرتو si free ah ayaad waliba uga faa'iideysan kartaa adigoo kaliya soo booqanaayo page-keena aan ku leenaa YouTube-ka Haqatir School of English fadlan marka hadii ay tahay waqtigii kugu horeeyay daawade waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe aad saartid channel-ka gambaleelkan aad furatid si cashir waliba oo aan halkan soo dhigno oo kugu soo dhaco durbadiiba sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad share iyo like ba aad saartid si ashaab kale oo qurux badan oo adiga camal ah ay u gaaraan cashiradan ugana faa'iideysan insha Allah cashirkan marka aan halkan ku qaadanayna maanta waa conversation waa wada sheekeysi about the friendly ku saabsan saaxib marka halkan saaxibka wanaagsan ayaa lagu baranayaa macnaha saaxibka fiican ama saaxibka wanaagsan ayaa halkan lagu baranayaa wuxuu leeyahay laba qofood ayaa ku sheekaysanaya marka cashirkan ama sheekadan laba qofood ay dhaxmareysa qofka ugu horeeya ayaa wuxuu dhahay who's your best friend who's your best friend maxaa waa kuma saaxibkaaga ugu wanaagsan ama saaxibkaaga ugu fiican wuxuu ku jawaabay marka it is Jenny waxa la dhahaa waa Jenny she is my best friend waa la saaxibteeda ugu wanaagsan ayuu leeyahay okay what does she look like what does she look like maxaa way qaabkay weegta bal macnaha tilmaamka bixi wuxuu leeyahay marka she has shoulder lengthy brown hair she has shoulder lengthy brown hair waxay leedahay uu leeyahay timo brown ah oo dheer oo ilaa garbaha soo gaarayo gabadhaasi I just love her lovely smile sidoo kale I just love sidoo kale waxaan jeclahay her lovely smile dhool cadeentayda quruxda badan leh na waan jecel ayuu leeyahay her lovely smile dhool cadeentayda quruxda badan leh na waan jecel ayuu leeyahay okay waxaa lahay how and when did you meet how and when did you meet macnaha sidee u kulantaan halkee baana ku kulantaan sidee u kulantaan oo qaabkee u kulantaan meesha aad ku kulantaan waa halkee wuxuu leeyahay marka I first marka ugu horeeya meedaha waxaan kula kulma ayada ama aan la kulmo when we are in high school wuxuu leeyahay I first meedaha markii ugu horeysay waxaan la kulmay when we were in high school markii aan high school ka dhiganeynay ama dugsiga sare ayaan markii ugu horeysay kulanay ayuu leeyahay okay wuxuu leeyahay marka how often do you see this friend how often do you see this friend sidee badana aa u aragtaa saaxiibkaani ma mid wanaagsan ba qaabkiisa balno sheega leeyahay how often do you see this friend okay wuxuu leeyahay marka I see her every day macnaha waxaan u arkaa ama waxaan arkaa maalin waliba when we are in the same class markii aan isku fasalkana when we are markii aan ku jirno in the same class isku fasal ama hal class aan isku la jirno okay what she like maxaa way bal ka waran qaabkeeda sidoo yah wuxuu leeyahay marka she is not only thoughtful but also very understanding she is always by my side to cheer me up whenever I'm in trouble maana she is not only thoughtful kaliya ma aha qof fikir badan oo macnaha maskaxdeedu way diyaarsanta laakiin sidoo kale waa qof faham badan oo wax fahmaysa sidoo kale she is always by my side waxay fadhiisataa mar waliba dhinaceyga ayay joogtaa sababtuna waxay tahay to cheer me up si ay iga farxiso whenever I'm in trouble mar walba on dib ama xaalad culus aan ku sugana wuxuu leeyahay way ag fadhidaa wayna iga farxisaa ama si iga farxisa iyaga joogtaan mar waliba okay waxaa la dhahay do you and her share anything in common do you and her adiga iyo ayadaba
ما وحى جرا شا وحى وذاكتان أما وحى سن شا anything in common وحى معناها a common كتين أو اسكليتين ما جري معناه شا anything in common okay معه كجوا مركا yes ها a lot وحى بدن أيا جرو ليه we both love and نبا love وحى نجعلنا يوليه هاي shopping and playing sports shopping معناها إن دكامينسي عن سلسلة وسمينسي نصيدوك لو نجعلنا and playing sports ciyaartana way isla jeelno ciyaarta idana way jeeshaa anigana way jeelay sportiska sidoo kale shopping ka way jeeshaa anoo jeela sidaas way okay waxa la what do you and her do together what do you her and do together adiga iyo ayadaba maxaa si wada jira u sameysiin okay what do you and her do together ayada iyo adiguba maxaa si wada jira u sameysaan wuxuu leeyahay marka we usually badana do homework waxaan iskala shaqeynaa ee macnaa homework ama layliga ayaan iskala shaqeynaa sidoo kale read books together buugtan waan isla akhrinaa read books together buugtan waan isla akhrinaa okay waxa lagu dhahay sidoo kale have you and her ever quarreled have you and her ever quarreled adiga iyo ayadaba wiiligiin ma muranteen macnaa muran ma idin dhaxmare labadiina macnaa wiili ma muranteen alle yes uu leeyahay but laakin we seldom quarrel macnaha waa dhif macnaha quarrel seldom maxaa waa nadir ama boqolkiiba wax yar macnaha marmar leeba taabana hawliya amruna okay wuxuu leeyahay tusaale ahaan when markii we do urge macnaha afterwards markii aan doodayna waaye okay sidoo kale afterwards we seem to understand him more markii aan doodo kale naso dhaxmarta ayaan ku murmaynaa ayuu leeyahay sidoo kale marka xabaarkii dibna we seem to understand him more about each other wa isfahmina midma mid kale caadi gadaala iska fahmina ayuu leeyahay marka xabaarku murana ama aan doodo aan sameeyno kidib okay does he know how to cook does he know ayadoo ma garanaysaa how to cook sida macna cooking ka loo sameeyo ama wax loo kariyo yes ayuu leeyahay but like she is not a great cook she is not a great cook maxaa way ayadu ma ahan macnaa kariya weyn macnaa ama qofka cuntada kariya ama khatar kuma ahan waa zaid ma okay waxaa leeyahay do your parents like her do your parents waalidintaada like her ayada ma jecel yihiin do your parents like her waalidintaada ma jecel yihiin ayada yes a lot ha in badan ayay jecel yihiin waliba zaid ay u jecel yihiin they always ayagu had iyo jeer aski wixii weydiyaan jeen gabadha aldahay to come over for dinner macnaha barki aan dinnerka aan sameeyneyno ama aan cashayneyno inay noo imaado macnaheey key ay macnaa come over for dinner mala cashayso macnaa okay waxaan lahay why is a friendly important in life why sababte is a friendly important in life sababta oo qofka friendly oo nolosha muhiim u yahay maxay tahay sababta qofka friendiga oo nolosha muhiim ugu yahay maxay tahay wuxuu leeyahay marka a good friendly saaxiibka wanaagsan ama fiican can make your life better in many ways can make your life better in many ways macnaha noloshaada ayuu macnaha horumarin karaa ama mid wanaagsan ka dhigi karaa waliba qayb badan oo kala duwan ayuu ka horumarin karaa I don't think mana umaleynaye anyone in qofuna ama cidna kanistani lonelessness inay cidla joogi karta macnaa qof kaligeed meel cidla iska fadhi kartana ma jirta ayuu leeyahay marka waa cashir aad iyo aad u xiiso badan waa cashir aad iyo aad muhiim u ah sidoo kale qof kasta oo fahmo ama macnaha saaxib lana wuu dareemi karaa insha allah marka cashirkii oo conversationka halkaas ayuu noogu eeg yahay fadlan hadii aad casharkan aad ka heshay ama uu ku xiiso geliyay qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada casharkan ha iloobin inaad laagta aad saartid si aan u ogaano casharkan inay dad badan xiiseynayaan casharada noocaanana aan ugu soo badino insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh